السلام عليكم سودو بعد أصحابتا فيلم كينامانتا وحا لغا سمية قصة دبقه او دعدي لبضو كون اي تباني سديدا كان واكبتان كا دياردا وحا او نبدبادي بقول تباني ساقال قفود او اهاي ركابكي سارنا دياردا ايو الليح كميد اه شقاليه دياردا كرح شقيناي انتا انا المقالك بلابين فضلا وليس امرا مركا كواد مقالك لايك سار يوتيوب كان كابتا ماجين تا سبسكراب سارو سي ايكو سو غرا مقالة مالي لها او سوء لغينو داو شو عن اسكنا تحدرا فيلم كان وحا او كو بلابانيا كابتان كا دياردا او ازديارينايو ان كستو مالن كاس اي اهد مالن كي حفلة دا دالشادة قبرتي سلو ديگاي مانتان وا او كو قصبايا هاي انو دياردا دوليو وا سفر قاس اه وانا لازمنا انو مانتا ركاب كا قادو غرون كسي جوان او غييني غرون كلا دوهو لهايسا ايربوت كابتان كان بقول جار وحكا بدن ايو دياردا دولي كابتان كا او دنبنتي وحا او غاري غرون كا اسلا وقتي اسنا غرون كا وحا سو غاري شقالي اساق راعي لهاي قبدا همرت سورياش وحا لو شكينا قبل كا او سعودان او لهو لهايسا لين عكلنا كابتان كا دياردا وحا او كو دهاي awyaashisa mesh amaanta mar rabno cimiladeeda aad ay u xun tahay waxa ku qasbanahay in amaanta marno aadka korkiisa markii ay qaataan cuntadooda waxa ay aadayaan diyaaradda dadkii diyaaradda raaci lahayna waxa ay sugayaan diyaaradda waqtigii ay kici lahayd shaqaalaha diyaaraddana waxa ay baarayaan diyaaradda dhexdeeda kadibna qolada raadeelka ay u sheegayaan in diyaaradda kici karto ay caadi tahay rakaabkan waxa ay bilaabeen inay soo raacaan diyaaradda dadkii diyaaradda raacay ehelkooda waxa ay u cabsanaayeen dadkooda maxay la cimilada ayaa aad u xumeyd ugu dambeyntii kaptanka waxa uu duuliyay diyaaradda caawiya waxa uu damcayaa inuu la hadlo kaptanka laakiin ma jecla kaptanka inuu sheekeeyo asagoo oo wadaaya diyaaradda kaptankan waxaa lagu yaqaanaa inuu si daacad ah u guto shaqadiisa mid ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda waxa uu aad u fiirinayaa mid ka mid ah shaqaalaha kadibna madaxa shaqaalaha ayay ku dacweysay aydan waxay u sameysay xijaab u dhexeeya aydii asaga kadibna waxay ku dheesaa kan waa safarkaagi ugu horreeyay maalmo kadib waa la qabsan doontaa intaas kadib kaptanada diyaaradda ayay u tageysaa waxa ayna weydiinaysaa inay wax u baahan yihiin iyo in kale halka shaqaalayaashii kalena ay cunto siinayaan rakaabkii saarnaa diyaaradda xoogaa kadibna diyaaradda waxa ay bilaabday inay ruxato rakaabkan waxa ay bilaabeen inay cabsadaan caawiyaha diyaaraddana waxa uu la hadlayaa qolada kontaroolka ayagana waxa ay ku dhahayaan keliya waa cadaadis ee hore u sii socda keep going haddaa maqli jirto wasaan xoogaa kadibna miraayadda diyaaradda waxa ay bilaawday inay tararto kadibna kaptanka diyaaradda ayaa waxa uu wacayaa qolada raadeelka waxa uuna ka dalbanayaa caawimaad ayagana waxa ay fiirinayaan kombyuutarkii ay kala socdeen waxay ogaanayaan in muraaxadda diyaaradda ay dhibaato ka jirto waxayna calaadul kaptanka ku amrayaan inuu diyaaradda uu soo dejiyo asagoo hadalkiisa weli aan dhammaynin waxaa hal mar jabays miraayadda diyaaradda ayada dhanna waa ay burburtay kaptanada diyaaraddana waxa ay ku sigteen inay dhintaan cadaadiska hawada ay ku heysa darteed iyo oksijiin la'aanta ka jirto meeshaas kursiga xariggiisa oo xirnaa darteed waxa uu ka soo laalaasaday miraayadda gacantiisa bidix banaanka ayay taalay waa uuna awoodi waa inuu gudaha soo geliyo kadibna diyaaradda ayaa hoos loo dhigayaa si gudaha uu u soo galo asaga markii xawaaraha diyaaradda hoos loo dhigo mid ka mid ah shaqaalaha waxa uu la hadlayaa qolada raadeelka waxayna u sheegayaan haddii xawaaraha ay ku socdaan diyaaradda ku dejiyaan inay burburi doonto ayada dhan isla waqtigaasna rakaabka diyaaradda waxaa ku dhacay cabsi iyo argagax hal mar ayaa waxaa furmaya albaabka hore ee diyaaradda hawo cadaadis wadato ayaa ka soo gelaysa albaabka shaqaalahana rakaabka waxa ay ku amrayaan inay gashtaan oksijiinka qaarkoodna cabsi ayay ugu cadeed waa ayna ooyeen waba aan bal u laabana kaptanka diyaaradda kaptankana waxa uu bilaabay inuu diyaaradda kor u qaado si ay hawadan ugu baxaan caawiyihii saddexaadna waxa uu ku soo laabtay qaybta hore dhammaantoodna waxa ay gashteen oksijiinka kaptankana waxa ay dhaheen ma caafimaad qabtaa asagana waxa u dhahay haa kadibna waxa ay xireen albaabka ka gadaalay ayka qolada kontaroolka fadhiisana waxa ay ogaadeen inay diyaaradda dib u soo laabatay sidaas darteedna ayakana waxa ay joojiyeen dhammaan diyaaradihii bixi rabay oo dhan dadkana waxay la yaabeen safaradoodii oo baaqday arrintaana waxa ay ku faaftay waddanka shiinaha oo dhan kadibna qolada kontaroolka waxaa ka go'ay xiriirka diyaaradda waxa ayna maanta oo dhan isku dayayeen inay dib ula xiriiraan ayaka iyo diyaaradda xiriirkii u dhexeeyeyna saas ayuu ku go'ay madaxa shaqaalahana waxa ay damacday inay ka warqabtay shaqaalaheeda waxay ogaatay in shaqaal nambar shan ay ku dhex suuxday diyaaradda caawimaad kadibna waa ay soo kacday maamulaha diyaaraddana waxa uu ogaaday diyaaradda marka ay soo laabanayso waa laazim inay soo martaa buuraha barafka leh ee ku yaala dekedda agteeda halka kaptanada diyaaraddana inay isla hadlaan iska daayo waxaa dhib ku ahayd oksijiinka maadaama ay miraayadda jaban tahay waa inay hoos u sii degaan kaptanka diyaaradda xaaskiisa waxaa loo sheegaya inuu ninkeeda halis ku jiro waqti kastan ee macquul tahay inay diyaaraddiisa dhacdo laakiin ayada ninkeeda ayay ku kalsoon tahay waxayna ogtahay inuu yahay geesi uuna badbaadin doona dadka saaran diyaaradda oo dhan si nabad ahna uu ku soo laaban doono mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa waxa uu la soo xiriiraya qaybta kontaroolka waxa uuna ku dhahayaa waa laazim inaan ku deganaa garoonka anuka noo dhow si aan garoonkaas u gaarnana waa daruuri inaa dhex marnaa caadad iyo hawo isku bedeshay baraf oo horteena ah waxaana macquul ah inay diyaaradda burburto maamulahana waxa uu dhahayaa go'aanka adaa iskale ee adiga qaado kadibna qolada kontaroolka waxay arkayaan diyaaradda inay u dhabaatay meesha ee duufaanada ka kaceen rakaabkana markii ay ogaadaan middaas waa ay qaylinayaan mid ka mid ah rakaabka oo isxakameyn weyha waxa uuna jijabinayaa miiska cuntada hore ayuuna usii riixayaa shaqaalada ayaa u imaanaysa waxa ayna ku dhahaysa haddii aafoodo kicisid dhibaatadu waa ay sii darsanaysaa wuxuu ku dhahayaa aniga caruur ayaa kasoo tegay waa u cabsanooya aydan iskama waales waxay ku dhahaysaa orod iska laaba kursigaa ku fadhiisa si nabad eh aninka waxaa nolosa tababaray si aan caadi ahayn waxaan awoodnaa inaa dhibaato kasta oo naga hor imaata ah xalino waxaan halkan u joognaa nabadiina darteed mar hore ayaa diyaaradda
abaal shud kara cilheen isla waqtigaasna kabtanka gabartiisa waxay ogaatay in aabaheed uu halis ku sugan yahay waxayna ku dhahaysaa hooyadeed aniga aabahay waxa uu iga balan qaaday inuu imaado xafladda dhalashadeeda kabtankana markii uu arkay duufaanad inaysan soconaynin waxa uu sugay inta walba caadka ka dhaqaaqayo waxa uuna rakaabka ku amray inay xirtaan suunka welibana ay fadhiistaan kuraastooda shaqaaladana rakaabka waxa ay ku dhahaysaa isku diyaari waxaa dhex mari doonaa baraf waxaanu ku socon doonaa xawaare aad ah waana laazim inaad neef qaadataan kursigiina aanabad ku fadhisaan hal mar diyaaradda waxa ay gelaysaa duufaanada waxaana diyaaradda ku dhacay hawada barafeysan waxayna ku socdaan xawaare ka sareeya xawaaraha ay diyaaraddu ku socoto taasina rakaabku waa ay ka sii cabsiinaysaa diyaaraddana gudaha waxaa usoo galaya duufaanada xiriirkii u dhexeeyey ayaka iyo qolada raadeelkana waa uu go'ay ayaka dhanna waxay aaminin inay diyaaradda burburtay inkastoo ay ku kalsoonaayeen kabtanka dadkii garoonka ku sugaayeyna waa ay murugoodeen kabtankana diyaaradda ugu dambeyntii waxa uu ka saaray duufaanada ayaka dhanna waa ay farxeen xiriirka ayaka iyo qolada kontaroolka u dhexeeyeyna waa uu soo laabtay waxa ayna ka codsadeen maamulaha in garoonka loo faarujiyo maamulahana waxa uu u faarujiyey garoonka diyaaradda ugu dambeyntiina diyaaradda waxa ay ku soo degtay si nabad ah intaas kadib rakaabkii saarnaa diyaaradda oo dhanna waxa ay u mahad celiyeen kabtanka kabtankana asagana waxa uu ka raali geliyey rakaabkiisa inuu ayaka dib u soo celiyey maadaama uu ku qasbanaa asaga inuu soo degto muuqaalkan waxaa iga qoray kabtan maajid waxaana codeeyey anigu cabdulxaliim cali waxaana adhidgareeyey isla kabtan maajid filimkeenana saas ayuu ku dhammaaday maanta waana qiso dhab ah saa hore idinkugu sheegay haddii aa ka heshay waaba ka heshay muuqaalka like saar youtubekeena kabtan maajid subscribe saar si ay kuu soo garaan muuqaalada maalinlaha aa u soo dhigi doono waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo waxaan idin leeyahay macasalaama midda kale asxaabay waxaana soo weydiiseen aaway kabtan maajid horta aniga marka koowaad waxaan ahay cabdulxaliim cali kabtan maajidna asaa u sabab ah in maalin kasta hal muuqaal lasoo dhigo youtubekan asagaa muuqaalada adhidgareeyo asaga ayaana qoro aniga keliya waa soo jeediyaa marka asxaabay waxaa idinka codsanayaa inaad youtubeka kabtan maajid gaarsiisaan 200,000 oo subscribers hadda wax yar ayaa ugu dhiman qof kastana waxa uu awoodaha u sameeyo haddii ay ahaa lahayd asxaabtiis inuu la wadaago ama istoriga uu soo dhigto insha allah asagana waa uu idinku kalsoon yahay inaad gaarsiin doontaan 200,000 iyo wax ka badan insha allah maalin uun waa u dabaa digi doonaa anagoo gaarnay 1,000,000 oo subscribers insha allah anagana waxaa isku dayeynaa inaan ii soo gudbino qisooyin dhacay iyo muuqaalo kasto shactiro ah iyo muuqaalo qiyaali ah iyo muuqaalada aad jeceshihiin oo naga soo codsataan anigana youtubekeyga jimcaha oo keliya ayaa muuqaal soo dhigi doonaa maalmaha kalena youtubekan oo keliya ayaa muuqaalada soo dhigi doonaa idinkana ku caawiya muuqaalka inaa laag saartaan sababta a mar kasta u dhahayna muuqaalkan laag saara wax kale ma ahan waxay la midta adiga oo sheergareeyey dad badan ayuu gaarsiinayaa youtubeka saasna waxaa ku helaynaa walaalo adiga oo kale ah oo wanaagsan aniga waxaa cabdixaliim waan aqaana xalaashii xaaraanta wanaag wax madhi wax maana fiicno waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo macasalaama.